kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkani waa janaalka wararka maanta ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada Waqooyi oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho kadib tartan culus oo dhexmaray saddex musharax oo u taagnayd qabashada kursigaas xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo si adag kaga hor yimid doorashada dalka wacadna ku maray in ay qaadi doonaan tallaabo ah in ay qaadacaan gebi ahaanba doorashada dalka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda oo looga digay inay ku lug yeeshaan siyaasadda dalka isla markaana ay ku milmaan arrimaha doorashooyinka xilli laga cabsi qabay in saraakiil ka tirsan ciidanka ay u tartamaan doorashada dalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya oo howlgallo qorshaysan ka sameeyay gobolka Shabeellaha Hoose gacantana ku dhigay saldhigga ay lahaayeen Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena iminkii aadna u diyaar garoba daawashada iyagii oo intaa ka dhameystiran waa 24ka bisha 11 sanada 2022 hadii ay tahay markii kuugu horeysay oo soo booqatay channelkeena haylaawina subscribe tiraadid kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheer garaynaya baraha bulshada innagoo ka dheeraaneyna wax walba oo dalkeena dib u celin kara aynu ku bilownay doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa maanta dugsiga tababarka ciidamada booliska generalka ahi ee magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliya kursigan doorashadiisu maanta ka dhacday Muqdisho ayaa lambarkiisu waxa uu ahaa 272 waxaana ku tartamay ilaa iyo 3 musharax oo kala ah Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar Qatar Axmed Ibraahin iyo Cabdiqani Maxamed Maxamuud balse waxaa kursigan ku guuleystay Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar waxaana kursigan hore u haystay Guuleed Ciidruus Xige guddiga hirgelinta doorashada ayaa dhawaanahanba waxay ku howlanaayeen qabashada doorashada xilliban golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi oo soo bilaabatay 11-dii bisha 11-aad 2022 la doonayaa in lagu dhameystiro muddada kooban ee ka arsan sanadkan waxaana ra'iisul wasaar Roble iyo xubnaha guddiga doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi taas oo noqotay midii ugu horreysay ee ka bilaabatay dalka maalinimadii shalay ahayd ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashada shan ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland waxaana guddiga hirgelinta doorashada uu ku dadaalayaa sidii gabi ahaanba doorashada gobolada Waqooyi loogu soo gabagabeyn lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u ballanqaaday in gabi ahaanba doorashada xildhibaanada gobolada Waqooyi sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeyn doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maadaama doorashadaas ay noqotay tii ugu horreysay ee baarlamaanka 11-aad ee lagu qabtay dalka oo idin magaalada Muqdisho waxaana xigi doona xarumaha maamul goboleedyada oo xilligan qabanqaabadooda wada doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in gabi ahaanba la soo gabagabeeyay muddada ka dhiman sanadka si loo gudagalo doorashada madaxweynaha kaas oo lagu qabanayo dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa looga digay inay ku milmaan siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Jaliil Biixi oo ka hadlaya xaaladda kala guurka ee dalka ayaa digniin culus wuxuu u diray saraakiishii ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan in aysan gacanta la gelin doorashada dalka Biixi ayaa uga digay dhammaan ciidamada in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iska soo horjeeda iyo doorashada ka socda dalka ee 2022 sidoo kaleeto wuxuu tilmaamay in doorka ciidamadu uu yahay kaliya sugidda ammaanka doorashooyinka iyo guud ahaanba dalka isagoo intaas ku daray inaysan wax lagu ku yeelan karin siyaasadaha isdiidan ama mashruucii kasta oo si gaar ah loo wado kuwaas oo dadka qaar ay wataan taliyaha ciidamada lugta oo hadalkiisa sii wada ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan saraakiisha iyo askartooda looga baahan yahay in ay sidoo kaleeto ka fakaraan ammaanka deegaanada ay ka howlgalayaan si dalka looga badbaadiyo xasilooni darro siyaasadeed oo timaada xilliga doorashada hadalkan ayaa waxa uu daba socday kadib markii xubnaha mucaaradka walaac xoog leh ay ka muujiyeen isla markaana ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay siyaasadda u adeegsanayso ciidankii qaranka Soomaaliya ayaa haatan waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah oo ka dhalatay doorashada daahda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo midda madaxweynaha oo si weyn u dib dhacday si kastaba haatee waxaa haatan loolan adag loogu jiraa xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka maalmo ka hor ayaa xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka waxay eedeen kulan u jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyagoo ku eedeeyay in doorashada dalka aysan dhexdhexaad ka ahayn isla markaana saraakiil ciidan ay doonayaan inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka soo socda ee 11-aad waxaana waqtigaas wixii ka dambeeyay soo baxday digniinta loo jeedinayay saraakiisha ciidamada
mucaaradka ayaa ku anjabay inay qaadan doonaan tallaabo ay kaga hor imaanayaan doorashada dalka. Madaxda midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa la kulmay xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, waxayna la wadaageen walaacooda ku saabsan sida ay ku bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa looga wada hadlay doorasho nuuc boob ku dhisan oo mucaaradku ay ku arkeen maamul goboleedyada. Mucaaradka waxaa laga xirtay dhammaan albaabadii ay kasoo geli lahaayeen doorashada golaha shacabka, waxaana aad u yar xubnaha fursadda u heli kara in ay xildhibaano soo saartaan, kuwaas oo biri codka iyaga siin kara. Waxay guddiga doorashada gaarsiiyeen walaaca iyo hanjabaad isla socda. Xubno sarsare oo ka mid a guddiga doorashooyinka ayaana xaqiijiyey in mucaaradka ay ku hanjabeen inay qaadici doonaan geedu socodka doorashada haddiisan waxba ay ka heli waayaan, isla markaana hannaankan waxaan laga bedelin ilaa inta doorashada laga gudagelayo. Dooda mucaaradka waxay u muuqataa mid maangal ah, laakiin cidda arrintan wax ka qaban karta ma ahan guddiga doorashooyinka heer federaal oo aysan waxba gacanta ugu jirin xilligan. Doorashada xilligan dalka ka socota waxaa awoodda ugu badan ku leh xubnaha dowlad goboleedyada. Dhanka mucaaradkana waa ay ka dhuumanayaan inay si toosa ula hadlaan xubnaha dowlad goboleedyada. Madaxda midowga musharaxiinta mucaaradka hore ayay u sheegeen in doorashada dalka in la boobo ay ka xigaan dagaal, isla markaana waxay sheegeen in haddii taa ay dhacdo aysan aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrumaha maamul goboleedyada xilligan waxaa aad uga socda doorashada iyo qabanqaabadeeda, waxaana qaarkood ay yihiin kuwa isku diyaarinaya in ay qabtaan doorasho hal dhinaca, taas oo ah mid iyaga dadka ay rabaan ay ku soo saartaan. Haddii taa ay dhici weysana waxaa dhici doonta in madaxda maamul goboleedyada ay sameeyaan in ay soo saaraan xildhibaano dhexdhexaad ay u arkaan qaarkood, halka kuwa kalena ay noqon doonaan kuwa iyaga si toos ugu xiran. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka, madax goboleedyada, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo sidoo kale madax goboleedyada ayaana markii hore loo arkay inay saaxiibo dhow yihiin, laakiin danta ayaa xilligan kala dheeraysay. Waxaan ruux walba uu ku dadaalayaa inuu isaga hanto. Ciidanka kumaandooska dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey xarumaha ay lahaayeen Al-Shabaab. Ciidamada kumaandooska gorgor, gaar ahaan guutada toddobaad ee ururka 18-aad ayaa howlgallo qorshaysan waxay ku burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyin hoosega gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan oo ay ciidamadu ku bartilmaameedsadeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinka Buula Xaashi, Ceelsaliini, iyo sidoo kaleeto Buula Cadey oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab isla markaana muddo ay ku howlgalayeen. Dadka ku nool tuulooyinka ay ciidamada howlgalka ka sameeyeen ayaa si aad waxay u soo dhaweeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka gorgor ee kumaandooska, waxaana dadku ay sheegeen inay si weyn ula shaqeyn doonaan ciidamada isla markaana dhanka ammaanka ay kala shaqeyn doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Howlgalladaas ayaana waxay ahaayeen kuwa ay kaga gol leeyihiin ciidamadu in gebi ahaanba ay ka saaraan Al-Shabaab tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddo gacanta ay ku hayeen. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada dagaalada ugu kulul ay ka dhacaan, isla markaana dhexmara ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya AMISOM iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saldhigyada ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana tiro weerara waxay kala kulmeen Al-Shabaab oo qaarkood ay ku bilowdeen qaraxyo. Qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba tuulooyinkaas ay ka saaraan Al-Shabaab, maadaama Al-Shabaab saldhigo iyo xarun maxkamada ay ku leeyihiin gobolka. Gobolkaas ayaana waxa uu noqday mid dagaalo culus ay ku soo laalaabteen. Intaasina daawadayaal, waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janalka wararka maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiini la saanqaadkiina. Wixii aragtiy oo aad noo haysaana noogu reebi qaybta hoose ee komantiga.